السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة دورك إجرات تي في قطب بدأ حلقان الدوان دون تان وحا كاميرا مدحوينها دلك جبوتي إسماعيل عمر جيلي أو يري موسى بيحي سيو قعدا ديو إنو كلابتو إساف قرد كي بدأ يولاق لي رئيس الوزراء إتوبيا هادي كلا دولة جبوتي أي قاد دون تو تلابوين ديرادا way kamid yihiin inay baasaboorada kala laabato madaxda Soomaaliland warbaahinta dalka Masar oo sheegtay in wadankaasi uu saanad hubaha oo ballaaran maalmaha soo socda u soo rari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo madaxweynaha dalka Eritrea Isaasi Afwerkina lagu casumay magaalada Qaahira si uu isbahaysi dhanka difaaca ah ula gala dawladda Masar iyadoo laga cabsii qabo in Itoobiya ay badasho damaci ay ku raadinaysay biyaha badda cas ee Soomaaliya kadib heshiiskii difaaca ee dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga una jeesato dhanka Eritrea meedka Allah u naxariistay Abdinaasir Muuse Dahable oo ka shaqeynayay hay'adda duulimaadka ee dawladda Soomaaliya oo laga dejiyay magaalada Hargeysa iyadoo xukuumadda Soomaaliland ay u saartay guddi heer sare ah oo baaritaan ku sameyn doona ka hor inta aan la aasin. Waxaad kaloo daawan doontaan faahfaahin la xiriirta jamhadda mucaaridka ee dalka Djibouti oo weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan jamhuuriyadda Djibouti kana qabsatay saldhig ay ku lahaayeen gobolka Saaxil. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awood leh raalli ka noqdo diyaar garoobka saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon markale halkani waa Grad TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geele ayaa u yeeray Muuse Biixi inuu yimaado magaalada Djibouti si uu ugu cadaadiyo inuu ka laabto heshiiskii badda ee 1-dii bisha 1-aad ee sanadkani uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana la filayaa in safarkiisa 8-aad tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliland sanadkii 2017 uu ku tago caasimadda Djibouti kadib casuumaad uu ka helay Ismaaciil Umar Geele. Wararka ay heshay warbaahintu waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Geele uu kala hadlayo Muuse Biixi arrimo ku saabsan heshiiskii badda ee muran ka dhaliyay kaasoo 1-dii bisha 1-aad ee sanadkani Muuse Biixi kula galay magaalada Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed isla markaana dhabaha u xaarayay in Itoobiya laga siiyo 20 kiiloomitir xeebaha badda cas ee galbeedka Soomaaliland si ay uga dhigato saldhig ciidan, waxaana arrintaasi si adag kaga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil Umar Geele ayaana ka mid ah hoggaamiyaasha ka carooday is-afgaradkaasi lagu gaaray magaalada Addis Ababa isagoo hadda isku dayayay inuu ku qanciyo Muuse Biixi ka laabashada heshiiskaasi. Madaxweynaha dalka Djibouti ayaa la sheegay in horaantiiba markii uu soo baxay heshiiskaasi 1-dii bisha 1-aad ee sanadkani uu si degdeg ah ugu yeeray Muuse Biixi laakiin aanu safarkaasi u suuro gelin madaxweynaha Soomaaliland. Waxyaabaha uu aadka uga carooday madaxweynaha Djiboutina waxaa ka mid ah in Muuse Biixi xitaa aanu kala tashan heshiis noocaasi oo kale maadaama Djibouti ay saaxiib dowlad tahay Soomaaliland waxyaabo badan ay ka caawiso. Ilaa xogogaalaha ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Geele uu 2 qodob oo kaliya kala dooransiin doono Muuse Biixi marka uu tago magaalada Djibouti, kuwaasoo kala ah in uu si bilaash shuruuda uga laabto is-afgaradkii uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ama in dowladda Djibouti ay si toos ah xiriirka ugu jarto Soomaaliland sidoo kalena ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo aysan mahadin Hargeysa.
Talaabooyinka si waxa kamid ah in Djibouti ay kala laabanayso madaxda Soomaaliland iyo dadka xukuumadda la shaqeeya. Baasaboorada Djibouti ee ay haystaan isla markaana ay ugu dhoofaan wadamada caalamka. Taasina ay ku qasbi doonto in ay hoos tagaan dawladda federaalka ee Soomaaliya kana bariyaan baasaboorka. Dabcan inta badan masuuliyiinta Soomaaliland ayaa isticmaala baasaboorka dalka Djibouti iyagoo ka cararaya kan jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dadka haysta baasaboorkaasi ka mid ah xitaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne Geelle doonayo inuu kala laabto haddii uu ku adkaysto is-afgaradkii uu la galay Itoobiya. Geelle ayaa dhinaca kale ku qancinaya Muuse Biixi in heshiiskani uu dhibaatooyin fara badan lugaha u gelinayo Soomaaliland, kuwaasoo haddeer ballaarkay bilowgoodii, isla markaana ay ka mid tahay carqaladda ku timid duulimaadyadii sida tooska ah kaga degi jiray magaalada Hargeysa oo laga maamulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo dhowr duulimaad oo caalamiyaha laga celiyey. Tan iyo markii uu Itoobiya la galay safgaradka badda. Dhibaatooyinka kale ee Soomaaliland ay ka dhaxlayso heshiiska waxaa ka mid ah in inta badan shacabku ay ka soo horjeedaan, gaar ahaan beelaha deggan xeebaha galbeedka ee Saylac iyo Lughaye, halkaasoo ah meelaha uu Muuse Biixi ku wareejiyey Itoobiya, iyadoo gobolka Awdal iyo Salal meelo ka mid ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo in cadowga Itoobiya uu yimaado dhulkooda. Beelaha deggan halkaasina waxaa ka mid ah beesha uu ka soo jeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee Ciise, kuwaasoo xitaa wasiirkii ay ku lahaayeen xukuumadda Biixi uu is-casilay kadib markii uu sheegay in aanu u dulqaadan karin dhulkii dadkiisa oo lagu wareejinayo cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya. Madaxweynaha dalka Djibouti ayaa si weyn u garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo diidmada kala hortimid heshiiskaasi badda, isla markaana ku tilmaamtay duulaan cadow Itoobiya ay ugu soo bareertay ku xadgudubka madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Talaabooyinka uu qaaday Geelle wixii ka dambeeyey heshiiskaasina waxaa ka mid ah inuu diiday shirkii ay dalbatay Itoobiya ee ay doonaysay inay isugu yimaadaan dalalka urgoboleedka IGAD, maadaama madaxweyne Geelle uu hadda yahay guddoomiyaha urgoboleedka IGAD. Dabcan Geelle waxa uu qabtay shirkii koowaad oo ay dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna cambaareeyey xadgudubka Itoobiya iyadoo shirka uu diiday inuu ka qayb galo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kadibna waxa uu dalbaday kulan kale oo dalalka Midowga Afrika ay ka yeeshaan xiisadani, kaasoo uu diiday qabashadiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa la xasuustaa heelkii uu bartamaha bishani u galay madaxweynaha Djibouti dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Itoobiya isku dayday inay ka hor istaagto qodbad uu ka jeedin lahaa xarunta Midowga Afrika oo ay ku shirayeen madaxda dalalka qaaradda Afrika si uu halkaasi uga caddeeyo xadgudubka iyo gardarrada Itoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana gaarigiisa ku qaaday kadib markii ciidamada Itoobiya ay hor istaageen kuwii uu watay Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna waxa uu ku geeyey xarunta Midowga Afrika halkaasoo uu qodbad xasaasiya ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan hadda xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay u badan tahay Muuse Biixi inuu aqbalo soo jeedinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ah inuu ka laabto is-afgaradkii uu la galay Itoobiya, kuna qanciyay inaanu socon karin marka loo eego caqabadaha waaweyn ee ku horgudban fulinta heshiiskaasi oo ay ka mid tahay in Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay quwadda weyn ee Turkiga, taasoo lagu wareejiyey amniga iyo nabadgelyada xeebaha badda ee waddanka Soomaaliya, kana ilaalinaysa xadgudub walba oo kaga yimaada dibadda. Waa hagaag. Warbaahinta dalka Masar ayaa shaacisay in toddobaadka soo socda ay dowladda Masar saanad hubah oo ballaaran u diri doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
si ay ugu taageerto qalabaynta ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed. Warbaahinta Masar ayaa inta ku dartay in saanadani hubka ah ay qayb ka tahay is afgaradyo dhex maray labada wadan ee Masar iyo Soomaaliya. Kadib kulamo ay yeesheen mas'uuliyiin ka kala socday Qaahira iyo Muqdisho. Hubkani ay dawladda Masar siinayso dhigeeda Soomaaliya ayaa ah kan ugu casrisan ee xilligan ay haysato xukuumadda Qaahira. Waxaan ka caawin doonaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dib u soo celinta awooddoodii. Sida ay ka soo xigatay warbaahinta Masar ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Maalmaha ugu horreeya ee toddobaadka soo aadanayeena sheegtay in hubkani uu gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo lagula wareejin doono dowladda dhexe ee Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay qaraxday xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay damaca indhala'aanta ah ee Addis Ababa ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya, waxaa dhacay kulamo dhowr ah oo u dhexeeyey labada waddan ee Masar iyo Soomaaliya, iyadoo ay kulmeen hoggaamiyaasha labada dal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdul Fitaax Al Sisi. Waxaana dawladda Masar xilliga ay sheegtay inay kaalmo siinayso dhigeeda Soomaaliya, sidoo kalena haddii ay ka dalbato ay u fidin doonto gacan militari isla markaana ay sii kororto xiisadda ka dhex aluusan waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Dawladda Masar ayaa horay xiisad ka dhalatay biyaxireenka webiga Niilka waxay ugala dhexaysay dalka Itoobiya, iyadoo ka faa'iidaysatay jaaniskani aha xiisadda ka dhex bilaabatay waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dawladda Masar ayaa sidoo kale eena tababaraysa cutub ka tirsan ciidamada badda ee waddanka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan in ay difaacdaan xeebaha dheer ee Ilaahay uu siiyey waddankooda. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Eritrea Isaase Afwerki ayaa booqasho dhowr maalmood ah waxay uga bilaabanaysaa dalka Masar, isagoo casuumaad ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdul Fitaax Al Sisi oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dhinac ee danaha gobolka iyo xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaase Afwerki ayaana la saxiixan doona sida wararku ay sheegayaan heshiis dhanka difaaca ah dowladda Masar, isagoo ka cabsi qabaha in hadda Itoobiya ay u soo jeesato dhankiisa maadaama Soomaaliya oo ay ka rajaynaysay inay ka hesho mari badeed ay heshiis la gashay dalka Turkiga, kaasoo lagu wareejiyey inuu ilaaliyo ammaanka xeebaha badda ee Soomaaliya kana ilaaliyo xadgudubka dibadda. Heshiiskaasi difaac ee dhex maray dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaana si weyn u niyad jabiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasoo ku qasbaysay inuu raadiyo waddo kale oo Itoobiya ay ku heli karto marin badeed oo ku yaalla biyaha badda cas. Waxaana uu horey u sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in meelaha Itoobiya ay ka qudaraynayso inay ka hesho dekada ay ka mid tahay dalka horay uga go'ay Itoobiya ee la tagay baddoodii Eritrea. Waa tahay Allah u naxariistay waxaa magaalada Muqdisho diyaarad looga qaaday meydka agaasimihii waaxda diyaaradaha hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya Cabdinaasir Muuse Dahable, oo 18-kii bishani meydkiisa laga helay guri ku yaalla waaxda General Daud xaafadda Ceelqalow iyadoo laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Mas-uuliyiin kala duwan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaridka ayaa ku soo dhaweeyey gegida diyuuradaha ee magaalada Hargeysa meydka Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada gole oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada Waqooyi iyo mas-uuliyiin kale ayaana meydka marxuumka ka sagootiyey Airport-ka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. Soomaaliland ayaana si weyn u maamuustay meydka Allaha u naxariistay ee muwaadin Cabdinaasir Muuse Dahable oo meydkiisa laga helay guri ku yaalla magaalada Muqdisho ilaa iyo haddana aan la garanaynin sababta uu u dhintay. Inkastoo booliiska Soomaaliya ay sheegeen inay ku wadaan baaritaan,
هادانا سومالي لان ايا اومaga عوداي قدي باريطان كوساميه ميدكا دنكيدا حكومة دا مدحوين موسى بيحي ايا قدي هير سراه اوصار تاي ان ميدكا عبد الناصر موسى دهبلي كواسو لشيغين باريطان كوساميه ايان كهور انتا ان لااسين مرحومكا وحا قوب تاسيكاها الليح اللي باناكا ترسان بارلمانكا سومالي لان او كميديا هاي برقة تامع باتون iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole kuwaas oo tacsi u diray heelada uu ka dhintay waxaan ay ku tilmaameen mawaadin haliyay ah oo ka baxay qaranka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa horey ugu eedeeyay geerida marxuumkaasi inay ka dambeyso dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan sheegin sababta ay u beegsan kartay نين كاني وها قون يهان دا ايار اه ايا كشاقين ايه هي عدد دوليمات کا سوماليا ساقو سيدو كلان خوري كغا سو شاقي ايه هي عدد دوليمات کا عالم کا اكاو لو يقانو كيس کا عبد الناصر دهبلي ايان دليه شاكي حوغان وحان سعون ايه باريطان كو ادن دل كيسا او لو سو حري الى لح قف سيدا اشاعيين بوليس کا سوماليا aga sima Cabdinaasir ayaa kaligiis deganaa guri ku yaala garoomka Dancade meel u dhow waxaana la garan waayay cid ku dhixdishay gurigiisa sidoo kale waxa uu dilkiisu sii xoojiyay xiisada haatan ka dhixtaagan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ee la xiriirta arinta maamulka hawada madaxweyne Biixi ayaa sheegay in godobta ninkaasi loo haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay إن تو دلي ننكاسي هادانا أسو قبقبتاي داد كلاو هيلدي ساه وحنا آن كولا هين دنبغا مدحوين حسان وحان لأي هاي ننكي سومالي لان اي حمر آد كو ديشين قدبتي سو أداي كوفا ددا وحان او كوتي المامي أرنتا سي أنا كو دلي آنگانا اوغار قادايا إيلادا مرحوم كا يانا خوريكا غعود صدي دولادا سوماليا إن اي سي شرف لأي وغسو ديبان ميد كويل كو دا واي كو آسان ايان دولكا اي دقايهين دينا عقالانا الله او نحاريستي وحا تضباد كي هوري مقالادا مقدشو كو غيريو داي حلبان هوري مرحوم احمد آدن وكا ترسانا بارلمان كي هوري اي دالكا كاسو اساقونا كاسو كي داي قبالادا وقويي سومالي لان وحا انا اساقا قولي سيلا حد ان لغراني نين سببتا او غيريو داي وراكال دوان ايا لغا قوري سببها كياني غيري دا مرحوم كا وكا سو جي داي بيشا دحي سومالي لان كوا سو براها بلشدا لغو باهي اسلامار كانا احا كوا شيغا ايا ان لغو حد قد باي ميت كا حلبان كا سانا تر ليلة احمد وكا تر سانا قل كا سري ايا عم باراي سي هادالا دا سي لغا فافي غيري دا حلبان كوا اي شيك تاي إن وسي كديسة وغو غيريو داي مقالة دا مقدشو وحو قدين تاي سي كديسة هماشي ودقنا ايا لوغو تغي إساقا او نفياري اي كوچير تو ماركي داقتار كاللغيينا واغ غيريو داي ايا تري ساناتر ليلة أحمد سيدو كلا وحاي فارين ودير تاي داد كافافين ايا وراركا اي شاك تاي إن لوغو حاد قد باي ميد كامرحوم كا او مدان احترام سيدا اي نفرا يسو دين تي ناسو بان سناتر ليلة ايا انتا سي سي راعيسي وحان ربا بولشادة الصومالية دينان وشيكو قوفك مركا ودنتو مرحوم يهي وحو نغا مدن يهي احترام ايو حقي مرحوم نمو وراركا لغه لاي دالكا جبوتينا وحي شيكا ياني انتا مهادا معارد كي كسو هرچي دا حكومة دا اي ويرار كوقا داي سالدiga الى هايان عيدان كاملة تريغا دالكا جبوتي الكاسو اي قصارة كو غارسي ساي عيدا مدا سيدو كالانا اي وصورة غشيني لوري غان سالدiga عيدا مدا چا مهادا خوبايسان اي ليرا دو FRUD لانا داقا لانتا حكومة دا جبوتي ايا وحي شيكتاي ان اي حبي نمدي لابي يالباتان كي يسادحي يالباتان كي بشاني اي فوليسي ويرارا كاردانا عيدا مدا جبوتي اي كوسوغان ديگان ايه تولو ينكا ترسان قبل كساح اسلامركان اي قبصدين حرادة عدامدة ملتاريق واي كولها ين حالكا سيوا اي قاتيان كايد كي خوب اي تاليسك ملتاريق جبوتي ويا لي سالدقاسي جمهاد دا ايه سودو كلاشيك تيني حالكا سيكو ديلين اسكار كا ترسان عدامدة ملتاريق جبوتي او اسكاقا فرداداي سالدقا كدبنا او سورة قليي ان اي جمهاد دو لوريكتو سراكيل كا ترسان دولاد جبوتي او مگر عودا قريي ايا سودو كلا وشيغي ورباحينتا تيريتان کا رنتا سي ايا ويرر کا اي قادي چمهد معارد کا او دومالي سي
كواها قيبا كميدا دالكاسي ميد كميدا بابورتو واها قرمد عيدان او كسر دي سالديقا لوويراري ايا لشيغيني دحدا او غالين عيدان كهو بايسان او كاتر سنة جمهادا معاردكا سيدو كالان اي غعانتا كودigan دامان با عيدا مدا سي دينا عاد جمهادا لما شاي يداو عيا لحقيتي ويرار كاني انو كادا شاي سيدا اي كوشيك تاي قرال اي سوسا دي جمهادا معاردكا وحي تلمامتين دنكي دو قصارة كسو غاري دغال كاسي اي لغالين عيدا مدا ودن كجبوتي حسايا شاي قصاروه يهي ميدو بادان دنكا عيدا مدا دولدا سيدو كالان اي قبصدين محابيستي لسعو تاي غاريغا سي قرمد كاها اي ودادا لوغالي وراركي وقود جنبايا سومالي دا وانغاين تا نبادغالي.